saddex erey baan anigu halkan u imi oo aan doonaya inaan kaga faydaysto jaaniskan. Erey waxaan leeyahay, mas-uuliyiinta da'da yar ee madaxda qaranku u soo igmadeen gudashada xilalka kala duwan ee degmada, ereyna waxaan leeyahay dadweynaha degmada Qoryaale, ereyna waxaan leeyahay da'yarta dalka meel kastay joogaan aan u dirayaa. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta da'yarta ah ee loo soo igmaday xilalka kala duwan ee ah guddoomiyaha degmada Qoryaale iyo taliyaha booliska ee degmada Qoryaale, tala iyo duco ayaan isugu darayaa. Marka hore waxaan leeyahay, haddaanu nahay da'yarta gobolka, waan idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinku asturo oo ka soo baxdaan xilkaa laydin soo igmaday. Mar labaad, marlabaadka waxaan leeyahay, run ahaantii labada mas-uul ee loo magacaabay labada xil ee kala duwan waxa weeyaan laba mas-uul oo da'yara, waa laba mas-uul oo aqoon iyo karti iyo ma garanaysa innovation intaba lagu tuhmaayo. Waxaan leeyahay oo aan idinka rajaynaynaa oo aan idinkula talinaynaa inaad la timaadaan wax ka bedelan in wixii hore, brogramadii hore ee mahayaradii hore iyo taliyaashii hore ay degmada ku maamulayeen. Waxaa laydinka doonayaa innovation program, program baa laydinka doonayaa degmada wax ka bedela, wax ku soo kordhiya, awooddeennu intay doontaba halleekaato, in awoodda haddii si daacadnimo leh, karti leh, aqoon leh, intay doontaba halleekaatee loo isticmaalo, waxaan aaminsanahay inay wax bedelayso degmadana, in ay horumar iyo magaranaysaayay bilic iyo wanaag ay u soo kordhinayso. Markaa talada aan idin siinaya waxa weeyaan, run ahaantii waa rag dhallinyara baa tihiin, rag firfircoon baa tihiin, rag aqooni ku dheehantay baa tihiin, in aqoontiinna iyo kartidiinnaba ayadaan waxba kala harin degmada aad gelisaan ay noqoto degmadu degmo la mida degmooyinka la yidhaahdo gobollada ayay la mid yihiin ayaan idinkula talinayaa. Marka taas waa taa, ereygaas waa kaa. Ereyga labaad, dadweynaha degmada Qoryaale ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay, labada mas-uul ee laydin soo igmaday, labada mas-uulba waa laba mas-uul oo karti iyo waxqabad lagu tuhmaayo oo aan ka sugayno in aan la shaqaysaan oo aad gacmaha qabataan oo aydaan kula shaqaynin reer, aydaan kula shaqayn garasho, aad kala shaqaysaan waxqabadka degmada. Ayaan idinku dhiirigelinaynaa, idin soo jeedinaynaa, idinkula talinaynaa si mug iyo miisaan leh inaad ula shaqaysaan oo wax kasta oo degmada horumarkeeda iyo wanaageeda ka qayb ah aad kala qayb qaadataan. Ayaan idin soo jeedinaynaa, idinkula talinaynaa, idinku boorinaynaa. Ereyga kale ee aan doonayo inaan halkan ka diro aan kaga faa'iidaysta waxa weeyaan, waa erey aan u diraayo da'yarta Somaliland meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay, da'yartu waxa weeyaan door weyn ayay ku leeyihiin dalka horumarkiisa, dalka horumarkiisa heer degmo, heer gobol, heer qaran, waxa ay ku leeyihiin door aad u weyn. Dal waliba meesha uu ka hagaago ee uu ka magaranaysaay horumara waxa weeyaan hadba da'yartiisu siday u dhisan tahay, hadba da'yartiisu siday u shaqayso, aqoonta iyo wax magaranaysa productiga ka soo baxda da'yarta weeyaan. Madaxda waxaan leeyahay, da'yarta hal maalgeliyo, aqoonta ha lagu maalgeliyo, gacan qabashada ha lagu maalgeliyo. Da'yartana waxaan leeyahay dadaala, muhiimaddu maaha inaad xil haysaan, dalkiina waxyaabo badan baa u qaban kartaan idinkoo oo aan haynin xil, idinkoo oo aan mas-uul ahayn ayaa waxyaabo badan u qaban kartaan. Aqoonta ha lagu kaalmeeyo dalka, madaxduna ha soo dhaweyso, ha magaranaysaay da'yarta ka dhigaysato aqoontooda iyo magaranaysa programada ay wataan. Da'yartana waxaan leeyahay, dalka xil ha layska saaro, waa ogtihiin waxa dalka ka jira ee maanta ugu xun waxa weeyaan qabyaalad ay ku dhex jirta dhallinyarada. Waxaan leeyahay, qabyaaladda ha laga horumaro, qabyaaladda ha laga horumaro, aqoon ha la adeegsado, ha la dadaalo, dalka nin kastaaba wuxuu tari karo, ha tara ayaan leeyahay. Intaasaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan marti sharafka iyo dadka kale dhammaantood, waan isalaamayaa.